dowladda turkiga oo fulinaysa heshiiska dhanka ilaalinta xeebaha iyo baarista shidaalka ee kula jirta soomaaliya ayaa bilaabaysa qorshaheeda la xidhiira in biyaha dalka ay u soo dirto maraakiibta kuwa waxbaara iyo kuwa ilaalada ka qabanaya muddada howshaas ay soco doonto ilo kala duwan oo xogtan la wadaagay middal east i ayaa sheegay in bisha soo socota ee oktoobar biyaha soomaaliya ay soo gaari doonaan maraakiibtan sida xukuumadda ankara ay sheegtay kuwaas oo bilaabi doona qorshahooda la xihiidhaa in la soo saaro shidaalka ku jira biyaha soomaaliya wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee jamhuuriyadda turkiga albersaland bayregtor ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dowladdiisa ay bilaabayso howshan oo ruksad ama fasax ugu haysato jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhulka baarista lagu sameynayo waxa uu ku sheegay shan kun oo kilomitir oo wareeg ah halkaasina ay ku jiraan saddex goobood oo biyaha soomaaliya laga baarayo tamarta dabiiciga ee halkaas ku jirta sidau hadalka u dhigay qorshaha ankara waa in laba markab oo ah nooca waxbaara ay shaqadan qaban doonaan waxaana ilaalin doonaa amnigooda maraakiibta dagaalka turkiga oo si hakar la-aan ah nabadgelyada badda u ilaalin doona sida hadalka loo dhigay soomaaliya ayaa sheegtay in muddada ka dhiman sanadkan gudahood lagu soo saarayo shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee dhinaca badda ku jira dowladda federaalka waxay tilmaamtay inay ka go'aan tahay ka faa'iidaysiga khayraadkaasi internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay abaaamegabtbern ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah